مدحوناها جمهورية سومالان مدن أحمد محمد محمود سيلانيو وحو وريكت مدحويني وسارد عدالة كقوريتشي مامولك الشقالها إيه ميسانية محكمة هوسي كالياشا غارسيياشا يأدهيياشا كهولقلا محكمة هوسي إيه دلك جمهورية سومالان إسوغو كوريتشي محكمة سريع سومالان مقع وساردنا وحو نقضونا وسارد عدالة جمهورية سومالان sida uu dhigayo qodobka 406 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu wareegtidiisa ku yiri markaan arkay qodobada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka ee xeer number 42/2003 markaan arkay qodobada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhigaya in waaxaha garsoorku ay hawlahooda u fuliyaan si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka madax bannaan waaxaha kale ee qaranka Soomaaliland markaan arkay qoraalka ku taariikhaysan bisha 27/2016 ee ahaa codsiga in wasaaradda cadaaladda maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose laga wareejiyo kaasoo ka yimi xafiiska guddida cadaaladda Soomaaliland markaan arkay qoraalka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ee ku taariikhaysan 27/2016 ee ahayd ujeedadiisu in maxkamadda sare ee Soomaaliland lagu wareejiyo maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka markaan ogaaday in wasaaradda cadaaladdu ay miisaaniyadda maxkamadaha hoose ku maamulaysay digreeta madaxweyne oo nambarkeedu yahay 74,969 kaasoo ka horreeyay dhaqangalka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qoraalka gariyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliland ee ku taariikhaysan bisha December 20, 2016 ee ujeedadiisuna ahayd talabixinta sharci ee maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka markaan tixgeliyay qoraalka ka soo baxay dhammaanba garsoorayaasha maxkamadaha rafcaanka ee gobollada dalka kuwaas ay ku cadeeyeen qoraalkooda tabasho ay ka qabaan maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee ay gacanta ku hayso wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxaan go'aansaday ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland yidhi in laga bilaabo sanad miisaaniyadeedka 2017 waxa wasaaradda cadaaladda laga wareejiyay maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka iyadoo lagu wareejinayo maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka si loo kala madax bannaaneeyo waaxaha qaranka sida ay dhigayaan qodobada 77-aad ee farqadiisa 2-aad iyo qodobka 97-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland in kaaliyaasha gaarsiiyaasha iyo adeegayaasha ka howlgala maxkamadaha hoose ee dalka la hooskayo maxkamadda sare ee Soomaaliland nidaamka shaqaaleyntooda iyadoo loo raacayo qodobka 408-aad farqadiisa 1-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka ee xeer number 42/2003 in magaca wasaaraduna uu noqdo wasaaradda cadaaladda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu dhigayo qodobka 406-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba madaxweynaha Soomaaliland waxa uu yiri waxaan farayaa wasiirka cadaaladdu inuu si dhameystiran ugu wareejiyo maxkamadda sare ee Soomaaliland maamulka shaqaalaha iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan farayaa buuri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka maaliyadda Soomaaliland iyo hay'adaha kale ee ay khusayso in ay dhaqan geliyaan wareegtadan isla markaana ay ka gutaan waajibkooda dastuuriga ah warsaxaafadeedkana waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Cige Deyr.